قد حالين قلافات كدور شوين كأيدو دولة بلايات كبوتلان أيام مغالا دقارو ويكو كلان سيئي مدح دا مدح لاات كدو سيئ دماعنا يو إيقلا أحمد عبد الله الدني إيقو حيغين سأحمد أحمد علمي كارشي إيقو دومياها قولها وكيلا عبد الرشيد يوسف جبريل سد حدن مسول أيام إدبا درف كإستاغي دور شدة دولة ما دام أي ماشا كباح دي متقردين ay ku raadinayeen doorashada dadweynaha oo wakti dheeraad ah ku qaadanaysa marka la eego mudaxileedkooda oo ku siman toddobada bisha janaayo si sideeda bishaasi loo qabto doorashada guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dowlad goboleedka puntland oo ku howlan deminta dabka siyaasadeed ee ka dhashay muranka doorashooyinka ayaa diiradda saaray dhinacyada uu u arko guddigaasi inay u furan yihiin dejinta mawjadaha siyaasada ee ka aloosan <muchos> deegaanada dowlad goboleedkaasi qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada dowlad goboleedka puntland ayay ku sheegtay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka in uu madaxa dowlad goboleedkaasi kula dardaarmay in waajibaadkooda ay u gutaan si wanaagsan iyada oo la raacayo habraaci soo jireenka ahaa lixdan iyo lixdan xildhibaan horey ugu iman jireen madaxweyne <muchos> ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cismaan kaarshe ayaa dhowaan eedaymo culus u jeediyey madaxweyne saciid cabdulaahi deni oo uu ku tilmaamay in uu yahay keligii talis isla markaana uu qaadanayo mas-uuliyadda wixii ka dhasha muranka doorashooyinkaasi in kastoo haatan xal loo helayhc kani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego mee kasta ku bixi biilasha